wanaagsan ku soo roogada barnaamijkan xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada diblomaasiyadda iyo falanqaynada. Warbixintan waxaan ku soo gudbin doonaa sheekada qarsoon ee ka dhex taagan dalka Iiraan iyo dalka Ruushka. 24 diyaaradood ee ugu awoodda badan dalka Ruushka oo Iiraan ay ka iibsatay dalka Ruushka oo ku sii jeeday dalka Iiraan oo Israa'iil ay dhexda u gashay iyo doodanay kulul oo sii xoojinaysa. Warbixinada sheegaya khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalka Ruushka iyo Iiraan iyo macluumaad kale oo diyaar garooba. Waxaa ku dheer kusii dhacaya heshiiska iskaashiga ee u dhexeeya dalka Ruushka iyo Iiraan iyadoo Iiraan ay soo bandhigayso laba wejelinimada ee dalka Ruushka. Waxa war xun noqon kara Iiraan. Waxaa jira wararka sheegaya in diyaaradda dagaalka Ruushka ee soo 35 falankan ee ay sugaysay Iiraan oo la qorsheeyay inay ka hesho dalka Ruushka aysan weli helin, iyadoo Iiraan ay toon ka muujisay in diyaaradda dagaalka ay ka codsatay Israa'iil dalka Ruushka inaysan ka iibin dalka Iiraan, maadaama Israa'iil sidoo kale aysan taageero siinin dagaalka Ukraine. Warbixin falanqayna oo ay daabacday jarida falanqaysa arrimaha militariga ee Eurasia Times ayaa jimcihii shaaca ka qaaday dooda kulul ee u dhexeysa Iiraan iyo dalka Ruushka ee ka taagan arrimaha diyaaradaha dagaalka. Bishii Januari ee sanadkan, saraakiisha Iiraan ayaa daan ka qaaday in Iiraan ay ka dalbatay dalka Ruushka 24 diyaaradood oo diyaaradaha ee jiilkoodu yahay 4.5, kuwaas oo ah 35, waxaana la filayay inay helaan ugu yaraantii 3 bilood gudahooda, sida sheegay saraakiisha Iiraan. Sheherari Hadari oo ah xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan wuxuu sheegay in diyaaradu ay iman doonaan dalka Iiraan sanadkani oo caadiyan ay bilaaban doonaan 22 Maarso ee lasoo dhaafay inay yimaadaan dalka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, 7 bilood kadib ku dhawaaqidaasi, dalka Ruushka ayaan weli keenin diyaaradahan ciidamada cirka Iiraan, siday soo xigatay jarida Eurasia Times ee fadhigeedu yahay dalka Hindiya. Saraakiisha Iiraan ayaa laga soo xigtay in dalka Ruushka uu ku marmarsooday in waqtigan diyaaraduhu aysan diyaar ahayn iyo inay dhibaato ku noqdeen dayactirka diyaaradaha iyo horumarintooda dagaalka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqada dhabta ah waa in Israa'iil ay hoos tustay dalka Ruushka oo ay ka codsatay in diyaaradahani uusan ka iibin dalka Ruushka Iiraan cabsi ay ka qabtay. Wasiirka difaaca ee dalka Iiraan Maxamed Raza ayaa la weydiiyey jimcihii goorta waddanka uu bilaabi doono inuu helo diyaaradda dagaalka Ruushka ee soo 35 ee ka imanaya dalka Ruushka. Wuxuuna sheegay wasiirka difaaca ee dowladda Iiraan in dalka Iiraan awood ay u leedahay inay samayso diyaaradda dagaal gudaha dalka Iiraan, siday sheegtay warbixin ay qortay Iiraan International. Sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraan iyo khubarada, hadalkan ee wasiirka difaaca ee dalka Iiraan ayaa muujinaya isbeddelka suurtagalka ah, isagoo ka warwareegay inuu bixiyo tafaasiil dheeri ah. Raza, wasiirka difaaca ee Iiraan, wuxuu intaa ku daray wakhtiyada qaar waxaan ogolaanaa heshiisyo iiba, laakiin sidoo kale waxaan ogaadnaa inaan ku soo saari karno diyaarado dagaal dalka gudihiisa. Faallooyinkan ayaa isla markiiba loo akhriyey inay si cad u muujinayso in heshiiska iibka diyaaradda dagaalka Ruushka ee soo 35 oo muddo dheer ay raadinaysay Iiraan uu burburay. Inkastoo war rasmi aysan ka soo saarin wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka, baraha bulshada waxaa ka buuxay hadalaynta ee arrintan quseysa. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka difaaca ee dalka Iiraan ayaa intaa ku daray inay mas-uuliyiinta ay quseyso ay baarayaan xaaladdani iyo iibsashada in dib u eegid lagu samayn karo haddii mas-uuliyiinta ay u arkaan inay lagu maarmaan tahay. Xitaa ka hor faallooyinka, wasiirka difaaca ee dalka Iiraan, warbaahinta dalka Iiraan ayaa qortay in taliyaha ciidamada cirka ee Iiraan Jeneraal Fahadi uu sheegay ilo aan la magacaabin, hadda shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan iyo kasoo horjeeda soo iibsiga diyaaradaha dagaalka ee soo 35 SA ee Ruushka, iyadoo dowladda Ruushka ay diiday inay ku wareejiso tiknoolajiyada ee diyaaradahani Iiraan. Wariye fadhigiisu yahay dalka Iiraan Babaki Tafrahi wuxuu sheegay isagoo soo xiganaya taliyaha ciidamada cirka ee dalka Iiraan in Ruushku kaliya ay doonayso inay ka iibiso dalka Iiraan 25 diyaaradood oo noocood yahay soo 35 SA oo diyaaradaha Masar hore ee uga dalbatay dalka Ruushka oo aan la siinin dayactir ku filan hub ama qalab dheeri ah. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa qortay in taliyaha ciidamada cirka ee Iiraan Jeneraal Fahadi
او شاگي تلك روشكو عيدي تنتا عدسيق ايران اي ان لغا اي بيال بيه تمان دياراداد او نو عودي هاي سو صدن يشن سا اي يسيدو كلا سو صدن سا اما اي تو واد ديارادا دقالك او عزرسان اي دالك روشكا سابتو امرك لو ايغو ديارادا روشكا اي سو صدن يشن نو عودي غو ريي وحي اهايين سو صدن يشن اي هلغ نو عكو عيغ اي اهايين ساخو سو صدن يشن سا اي ينو عكو عيغ اي او عصو صدن يشن سا اما اي هذا الذي يقول بي اكسو يري وسيرك كاشان ايغا دالك ايران اي هرس هذي ان ارمان بداني اي فلنقيان سرقيش ملتاريغا اي فلنقياشو ان اشيسك او بربوري تسالعان سيدا او قابا متكمدا خبرة ملتاريغا اي سوحيكا تيشرات دي يراشا تايميس وعاجرا ورك حانتا اي شاقي ان لغي يابو ان ازرايل اي دور كلا دهي سي او دي دو ايران ان اكي ايبسا ديارداء عسرقا تنوحي نقون كرتا حتى مد مهيما او معقولا مرك الله ايغو ازرايل ان اكي قابسطي ان او سو درتو كرقار ملتاري دقالك يوكرين ان كا سو عداد سوكتا او دبلماسيديد اي كيمن ايان ناتو او مريك او قامن ايو ازرايل سي او قارسي سو كرقار ملتاري يوكرين بيش الله صودا في وحاسوب حي ورك الشيقيا ان مسؤولين تمامالك ازرايل اي كلاها اللي لقو ده روشكا اريدتو كو سابسان اسبحيسك ملتاريكا روشك او بلادن ايو ايران ايو سورد قلمدا روشك او سيو ايران هوب عاسر كلان اي البابدو حنايان او يشان حملها بارلمانك اي ازرايل سودعي تمكي جون سودعي شاك تجرير دي يوريشا تايميس رئيس وزراء اسرائيل بنيامين نتنياهو اي شاعة قادي وده هذا لفوران او لي يشي مسؤولين تروشكا انكستو ان الحقيقين سابتا ديارده روشكا ان ولي لوكينين ايران هدان وحي اموغطا ان دبرشب اي كوتهاي حريرك روشك اي ايران سابتا تاقيراد ملتاريك اي ايران اي سيساي تالك روشكا وعنا ايران اكيدا اموغطا ان او ديار قرودي كاني تانك ديارده دقالك روشك اي سو سودانيشن سا اي يدو حدا كودا واقدي قبها لدجير ايو مرسيو ريس وكالة دورك ايران اي ارنا اي اشاكتا ان ديارده دقالك روشك اي سميي اي سلوك نقون دونان حرمتا تا تكادا اي اير بيس اي ليين عيدو مدى سيداداد اي عيرك اي جمهوريه الاسلاميه اي ايران سلوك الو حكويا لا مغالة دا اسفهام مركي ايران اي صوبة دكتا سلوكا كلا اي دولك هوستيسا او لو يقانو ايقال افرطان اي افر كورميرياش ملتاريكو حي قياسين ان حرمتا عصوبي لو استعمال دونو ان لغو تجيو ديارادا دقالك روشك او كيانيو ساكا ساعتا ايضا روشك هادا لغو اعدانيو انو كا قابس داي فولي تهشيس كاني ايه غارسين تا ديارادا دقالك ايران ايران ايه لغي يابا ان درباحوحون ايه كنو غن دونتو ايه دوت ايه كتاقنيد تدبات كلاسو دافي ايران لك او يرداي سفيرك روشكا برقي وزارة دا ارماد دبادة دالك روشكو ايه تاقرت اماراتك عربتا جزيرادا ايه كمراسيين دالك ايران ساكا ساعتا arintan cusub ayaa noqon doonta awqibxada ugu weyn oo sidoo kale ruushka aysan ka faa'iideysan doonin maadaama ay ku tirsan tahay tiirada dagaalka ee Iran ee aysan cid wadan culayska ay saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iran wax soo saarka gudaha ee tiirada dagaalka ayaa muuqda inuu yahay isku day lagu badbaadinayo dib u dhacyada baaxadda leh ee soo wajihi kara ciidamada Iran hadii ay dhacdo in dalka ruushku uu diido in sahaydan militariga ee diiradaha uu geeyo dalka Iran markii ugu dambeysay ee Iran ay ka iibsato diirada dagaal dalka Ruushka waxay ahayd diirada MiG 29 oo ay ka iibsatay dalka Ruushka 1999kii taas oo ah in ka badan 3 sano ka hor inta waxa dheer ciidamada ciirka ee Iran waxa inta badan ay adeegsadaan diirada F4 Phantom iyo sidoo kale F14 oo ah diirada ay beddeshay oo ah diirada dagaalkii qabooba sida awgad way adag tahay in la dayactiro oo lagu shaqeeyo diyaaradahan qadiimiga ah dagaalka dhana Israa'il iyada jirtay xiisadda sii kordhaysa ee kala dhaxaysa Mareykanka iyo Israa'il Iran gobolka iibsashada diyaaradaha dagaalka Ruushka ee Iran waxa la saadaaliyay in si weyn ay cusboonaysiin doonto ciidamada cirka ee Iran ee duqoobay tan iyo duulaanka military ee Ruushka ee Ukraine bishii February ee 2022 waxa jiray xiriirka u dhexeeyay suurtagalmada in dalka Ruushka uu keeno diyaaradaha dagaalka Iran soo sodon iyo shan iyo kordhinta iskaashiga militariga ee labada dowladood
بيش ديسمبر البدي يكون يلبي لباتن كي هيدا سبدون كريك البلاد يشاع كقادي روشك وقرشيني إن إيران موسو بردigo إنو سيو لباتن يافر ديرادود وعن سو سو دنياشن سو قبدشو ديراد درون كا إيران أيكو تاقرتي دالك روشكا قاهرة يهورانتي لبدي يكون يسقالي تمكي لسي حتي دالك روشكا هشيز أيكو إيبسانيسي ديراد سو سو دنياشن كد مصر وحيكا بحدي قرشا أيكو إيبسان لهايت هشيزك ديراد روشكا يدو مصر عبسي أيكا قبتي عنا قبتين أغتما دم رايكا يدو الأوغي حدير كميلي تاريك أو دحاي موسكو يو تهران وعال رميسنا إن إيران أي سيدقسي لأهالي دونتو ديراد لغو تلقلي قاهرة ملتاريك روشكا إيا مغلويكا يكرين كوار راي بغلال كميدة ديارادا عن دولي عالهين إي إيران أي سوسارتو ودفعادو دي قو ريسي دالك روشكا إي جيسي سنات كور وعانا تانيو مركاسي لغو دابولي قوباة دقالكا يدو لغو ريري يكرين ديارادا درونكا إي إيران سراكيجي يكرين إيا كوان دعونا إيا إن روشكا إيو بضانتاي إن إيران أكهلي قيب عصبوا ديارادا عن دولي عالهين إي شهيد